maxkamadda gobolka maroodi jeex ayaa waxay maanta xukun xadhig ah oo dhan 9 sano ku riday 4 sano ay hore ciidamada booliska Soomaaliland ugu soo qabteen maandooriyaha qamriga 4 maxbuus ee maanta xukunka lagu riday ayaa waxay ciidanka gacanta ku soo dhigeen iyaga oo dalka soo gelinaya 670 dalo oo ah maandooriyaha qamriga doomiyaha maxkamadda gobolka maroodi jeex Cabdi Qowdhan Cabdi oo heliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay xukunka ku dhacay 4 sano oo mid ka mid ah ciidanka gacanta ku soo dhigeen qarsoorihii daawadan xukunkayga gaaray xiraalihii soo ogay iyo booliskii soo qabtay oo ay nagala joogaan taliyaha qaybta galbeedka taliyihii saldhigga taliyihii qaybta warbaahinta booliska oo bishu tahay bishii 8-aad 2022-ka halkan waxaa lagu xukumay daawad khamri ah oo cadadkeedu dhan yahay 670 mid waxaana xukumay garsoore Xasan Axmed Maxamed waxaana ku xukumay 4 eeday sane oo 3 ka mid ah ay maqan yihiin bindow goobjoog ah waxaanu gaarsiiyay ciqaabta halkii ugu adkayd si ay ugu waantoobaan oo ay kaga joogsadaan dadka waxa ka shaqeynaya ka baamushtareynaya gaarigana waxa la ganaaxay qiimihiisa 420 qarsooraha isna xukunka gaaray oo ugu mahadsan yihiin maxkamadda gobolkuna waxa dadaalka inay sii kordhiso oo ay abaalkooga mariso dadka xumeynaya ee dhaqanka baabiinaya ciidanka u heeganka ah waan aad baan ugu mahadinayaa inay sida ay sii kordhiyaan awoodda ay sii kordhiyaan dabadna waxaan aynu ka suulino umadeenna xafiiska xilaalinta gobolka maroodi jeex maanta wuxuu maxkamadda gobolka hor keenay 4 eedaysane kuwaasoo lagu soo qabtay 670 xabo oo khamriga nooca loo yaqaano dirayjinta maxkamaddu way dhageysatay 4 eedaysane maxkamaddu waxa ka hor cadaaday inay faldambiyeed ka galeen maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 9 sano xadhig ciqaabeeda gaariga ay ku sideen maandooriyahan waxa lagu xukumay 2,000 qiimaha gaariga waxaa mahadda kowaad iskale ciidanka booliska mahadda labaad waxaa iskale qarsoorihii xukumay oo xukunkii meeshii ugu sarreysay ku xukumay waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa ciidankii soo qabtay ee saldhigga booliska ee degmada axmed dhagax oo ka tirsan qaybta galbeedka waxaa kaloo aan halkan aada uga mahad celinayaa garsoorihii xukumay iyo xeeraalintii ku soo ogtay dembiga oo ku xukumay xukunka halkii ugu sarreysay oo ahayd 9 sano oo xadhiga iyo gaariga oo la ganaaxay qiimihiisa 420 waxaan halkan uga digayaa cid kasta oo ku hawlan soo gelinta maandooriyaasha kala duwan in ciidanku fiiro dheer u leeyahay goob kasta iyo si kasta iyo dariiq kasta oo ay soo mariyaan in ay qabanayaan islamarkaa ciqaabta iyo ciqaabo ka sarraysaba la marin doono aada baan uga mahadnaqayaa cid kasta hadday tahay dadweynihii hadday tahay ciidankii biliiska ee saldhigga axmed dhagax garsoorkii xukumay iyo xeeraalintii ku ogtayba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa xamse muuse cabdi xamse dalha telefishinka madaxa banaan star magaalada hargeysa xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan codsaafi ah iyo weliba
qiimaha aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group